kaasay tustaa. En Abu Bakar kulli umada reer Jabuuti iyagu waxa la iraxdo way iska dhageystaan way ka baxaan waxba kaba socdaan. Waayo marmarka qaarkeed hadallo ayaan ku tijaabiyaa ma aqaan inay xalay life baan ku jiray arbacaan joogna shalay life-ka dhexdiisa waxaan idhi jimca mubaarak qof alli iyo qof maadaragta maata jimca maaha idhaah maalinta alli maalin ay ku jiraan xitaa ma garanayaan qaarkood oo maxaan ku idhaahdaa way ku socdaan. Toogu badan walaalayaal horta waxa weeyaan iskaba soo gallo oo hadal uun maaha laakiin waa xaqiiqi jirta waxa reebin waxaan barayaa inaad taqaaniin mooyaane Dawid Wolde Mikael ninka la idhaahda ma taqaaniin ninkaasi waa nin Ingiriisa sharciga Ingiriiska haysta asalkiisuna uu kasoo jeeday dalka Eritreana colbaan waxaa la naydhaah dembiyada loo sameynayey Fuad Yuusuf Cali bay kamid ahayd. Dawid waa Eritrean weeyaan. Dawid waxa weeye haddaba inagu waad qoslaysiin laakiin waa wax laga murugoodo. Dawid waa representantga personeelka ee Abu Bakar Cumar Xadi iyo autorite di porka Europe. 10,000 euro iyo mushahar uu qaataa. Waa ninka uu ku xil qarsado ee maadaragteheed maxaan ku idhaahdaa kisas waa des account. Yotka waan inii soo dhigi doonaa massaajka lagu dul sameeyo maxaan ku idhaahdaa gaaladan soo kaxaysata hablaha yaree miinaarka ee massaajka loogu dul sameeyay dalka Jabuuti yaalla Abu Bakar Cumar Xadi baale Abu Bakar ma aqan horta way u geysay oo imikaas isagii Itoobiya ka dhex shidan tahay Abu Bakar nacam de waa lagu fasaxay gaari Range Rover oo maalintaad Itoobiya tagtid aad kaxaysatid baa ku yaalla Itoobiya bis gaarigaasi maalin iyo labaad kaxaysataa 00 baad ku iibsatay konteerkiisa BMW hanti aad leedahay mahay. Maanta waxaan ku xasuusinayaa shalay markii hooyada dhimatay Allah u naxariistay. Marka talisku ku soo tuuro amba dusha sare laga haysto saddex nin oo tolka ayaa kula joogtay markii la isku geeyay tacsidi qof walba in lagu ag sawirin buluu ka dheeraanaya. Of walba in lagu ag sawirin buleeyahow ka dheeraanaya xukuumaddan tiijiga iyagu maad aragtay xadka Jabuuti ma matali iyo maxada haysa isku tuurtuuraysana ilaa Prime Ministerkii kan affaire étrangère-ka kaba darano affaire étrangère-ka waxyaalaha la yaab kale ee ka dhaca ilaahay baa inagu dhaarshay dadka aqoonta leh ee diplomaasiga wax ka garanaya weli maad aragteen guri safiir amba ambassadeur oo boolis galo oo baadha maad aragteen avez-vous déjà entendu weli maad aragteen haddaba waxay ku dhacday ambassadeur reer Jabuuti inuu booliska yurub xaaba looga meereysanayaa booliska belgishku inay aqalkiisa galaan ay soo qaataan
ubadkiisii oo la idhaahdo ma arki karaysid ka warrama ceebta. Ceebtaasi waxay ka dhacdaa safaaradaha Jabuuti. Haye, isaguna Twitter buu la ordaya ayuu ku leeyahay, kani ma mataliye, ma mataliye, ma matalaad isku haysatiin, waxaad ka qaban kartid male. Ambaasadeerka Jabuuti maalin walba barkeega looga yeedhaa, maxkamadda looga yeedhaa. Yes, l'actuel ambassadeur Belgique jooga ni representeenaya calanka sita, gaadhiga calanka leh, ayay aqalkiisa intay booliisku galeen ubadkiisa ka soo qaateen. Maalin walba maxkamadda looga yeedhaa. Kii hore ninkan hadda aad geyseen Cote d'Ivoire ambaasadeerkaad ka dhigteen safaaradda maad aragtee layska riyooday Burhaan markii uu antariimka ahaa 9,000 oo plant bepel isku ka soo direen. Way dhaafeen oo maanta inuu booliisku officier de la police judiciaire cid kastaa noqon kara, annaga kabraal baa noqdaa, deuxième class baa noqdaa, officier uba baahna. Maxaa sharaf nee hadhay markuu aqalka ambaasadeerka u galo ubadkiisa ka soo qaato. Marka ambaasadeerka parkeega lasoo joojiyo, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, inta jeer ee ambaasadeerku uu parkeega ispresenteeyey. Aye, marka safiirkiini la yidhaahdo ubadkiisa ma arki karo oo iskoolka ka dhigtaan uba dhowaan karo 500 meter ma ag mari karo. Diplomaasigiina la og yahay wasiirkiiniba dilaalah, ahla wa sahlan, wataade waka. Marka waxa ka hadlayaa dooni qaataha ordaye waxba aan ka garanayn isagu iyo labada kun ku jawaabaya. Sumcadda dawladda weeya wax laga sheekeynayo, maaha qof aan taakeenino, maaha qof aan haysano, wataa wey iban law. Haddaad umuwa wuxuu ka garanaysid valeerka ay leedahay la diplomasi, valeerka ay leeyihiin diplomaatku. Waa xoolahaagii alo qadiga waxa laga dhaadhicinay Eritrea ol baan nahay, si un Eritrien qui représente toutes les ports de Djibouti en Europe. Eh oui. Eh oui. Had fuadna waxa dabo ci arun dadkiisa xiray, laakiin gari Allah taqaane sagana Eritreaad ku haysateen oo ku akiiseenaysan dadka Eritrea culban xibad ka tiraxdeen. Halo Dawita walde Mikael wanaa Eritreana waxa 10,000 euro qaat skin ya daciif, markaas aad adiguna 2,000 iyo 5,000 lagu siiyo. Aad 500 internet kaga shubanaysaa oo umad ku caayisaa iyo ku warordaysa. Hakaasiya marka. Hakaasiya. Arruur bay aabayaashood ku maqan yihiin wali hadda. Rag baan laanahay nolol iyo geeri lagu laayahay. Eritrea qaadato waa cadow baa lina yidhi. Safiiradu Ismaaciil Cumar noomeeyey ambaasadeerka Eritrea ku jira saxiixiisa hoosta ku yaalla. Ambaasadeerkooguna uu joogaa dalka Eron uu degan yahay. Calankoogii dalkiinu ka dhexlushaa. Waxba weydiisiin. Otade.
مركز واحد كسي درن إن داويت لعقته وقادنا يواويحيني كاحد لمايو نداد إنو كدري دي ويدين لكن وحاكسي درن يوت كاسي رجل عقلية إما دو ماساج بالو قدل سمايا بدا دحديدا دفوا ليفريزون كلا لور راعيا وان إني لو داك دونا فوتو إذا يغو ماساج لو قدل سمايانا يوت كدوشيسا بدا جبوتي كرسي ماساج لو قدل سمايانا يانا عالان كي جبوتي جبوتي أو كدن باي ووح لغا حمادو ووح أد لغا حمادو وحا كلا او إيغاد دران او آن سفارة دا باري كو تالا إن يربان كا غالي ورادو سو نغن دونا كوكو نيكلا يدحضو إن ناسوناليتي فرانسيغا سفارة دو قرن يهو كشاقايا مشار بو كاقاتا ويلي جينا ما أرق رنجيجيجا حتى رنجيجيجا سفارة دا ما يقانو كاش بالعكس اللغو سيا كحولي نجيب بواقي قرن حولي هنا يدو السيدة بيكو سعوتاي أديقونا غور ما دافي وجواب إيان نحن علين وكرير جبوتي غان كهالليا ما حكاك لي أنت غراسي مغا كجرا كو إساقو دانا يئين أو داني نمدا يرير جبوتي أو سو غادو أو ما دارك تحيد أنت غراسي مغا كجرا ما حكاانو جواب إيو لكن أديغا موادن e ti dionga hai e diplomega. Ma u jawab e comment e nolo shado hai taim. Jem'a mwarek banila hai marlabat e kaston ege yi. E kaston ege yi. Shalai marka nila habal inad malmah agaratin inad sifi anu xubda gai sene sin. Arba an nere jem'a mwarek. تخصنا غير مخكي خير بدن بني رجيريا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته حيب أدي أدب كو أن كواركيا مجعلي مغا عاقين عن شيغو غسبي وين بانكولي حي وكو السلام عليكم.